Muslim Mareykan magaalada Garowe ku guursaday gabar Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay baraha bulshada ee Soomaalidu ay aad ka u isticmaasho iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen dhacdadaasi. Dadka qaarkii ayaa la yaab ku tilmaamaya in nin ajnabi ah uu guursado gabar Soomaaliya waliba gudaha dalka uu arooskoodu ka dhaco iyadoo gabadhuna muujinayso ku qanacsanaan. halka dad kale ay tilmaamayaan mar haddii uu Muslim yahay inaan loo muujin faquuq oo ay u bannaan tahay gabadha. Shirkadda Theater Production ayay u suurta gashay in Yaasiin iyo Ramla Cabdi Cali ay ku booqato hoyga ay ka degan yihiin magaalada Garowe si ay wax uga weydiiso guurkoodan hadalhaynta badan dhaliyay iyo sida ay u arkaan. qofkan actually waa Yaasiin waa maxaa husbandkayga marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta yani horta la yaamayo oo maxaa la dhaxaatay before mulka dhicin abad ma ka dhicin Garowe macnaha special Puntland in yani aroosan lagu qabsado laakiin waxaa jirta waxyaabo maaragtay qofka u fasaxaya qofka mar hadduu Muslim yahay wax kasta macnaha nin kasta ay gursan kartaa hadduu qof Muslim yahay because diinta ma sheegayso qof Muslina in yani qof Muslim oo ajnabi kala kasta ahaado inaad macnaha laga hor istaago lama gursan karto ma diidayso muhiimadu waxa weeye qofkan inuu Muslim yahay waxa kale jirta waxa la sameeyay waxa arkay links iyo waxyaabo la sameeyay horta aad baan u xumahay hadal in ka tag ma ahayn because qof ina wax ka sameeysan waa loo fiican sama Soomaaliya hadaan nahayna waxa waa bunbunina marka wax aydan hubin in social media la timaadaanin oo wax maaragtay dhici jirtay anu la yaamayo waayo iska garanaya because social media amba wuxuu ka sameeysan yahay qof la dacaaday qof been la abuuray iyo runi been isku jira dadka waxa sameeynaya waxaan dhihilaa inta ku mashquul lahayn qeyrkiin yani waxa fiican inaa waxyaabo badan oo maaragtay ku mashquushaan oo idinkin qusaysa qofkan aniga aan guursaday waa choice-kayga aad oo qeyb guursaday Soomaali inaan guursado iyo cadaan guursado Muslim waa inuu ahaado muhiimadu alxamdulillah horta aan Soomaali baan ahay gabar Muslim aan ahay waalay inta badan dadku ay yaqaanaanin laakiin ma aha in been liigu macnaha dacaayad been la sameeyo. I speak fluent English and broken Arabic. waxaan ku hadlaa luqadda Ingiriiska waxaan jabsadaa tan Carabiga laakiin waxaan rajeynaa in aan Soomaaliga barto markaan islaamay 9 sano ka hor waxaan ka gudbay marxaladihii aan wanaagsanayn ee aan soo maray waana ku qanacsanahay inaan guursado gabar Soomaali ah Muslim ah ixtiraam gooni ah ayaana u hayaa dadka Soomaaliyeed. dumarka qaarkii ayaa baraha bulshada ku soo qoray in gabadha ay ku raacday lacag iyo inuu geeyo dalka Mareykanka balse fikirtaas ka duwan waxa qabta Ramla oo arintaasi ka hadashay. marka qofku marka uu rabo interest Garowe kuma aroosteen fahamsa Garowe waxa uu aroostay macnaha wadaninimo cause of qofka marka gabadha laga soo doonayo ninka la soo doonayo waxa ila qurux badnaatay wadankii Soomaaliya أنا أشوف سبيشال Garowe عاصمة مادام أنا كبر بطلانة كبر الصوماليات وحا إلى قرح بدن وحان سمين كري ودماغا كلام كو أرسن كري كسكو شروط داشر تقفك وحا ديه كري إلا أسكر سنو معنا مريكان أي كيسيد ما يأروسيسي أشوف صوح مركا شروطها سمين لها قفك لعقنا ما جرت أدونك لعق ولا تي صومالي ولا عقل جوته sida wiilasha Soomaaliyeed dhaqmaan buu dhaqmayaan culture-kan ku dhaqmayaan fahamsa yani wax kasta maxaa la dhahaa oo xiriirka ragga ninka naagta uu fahmaya Soomaaliya culture-keeda wax badan fahmaya markuu xagga joogo waxyaabo badan yani meesha iskama imaan soo analyze garay oo jirto oo sameeyay. Alhamdulillah, she's a good Muslim. From what I've seen, waa gabar muslimad ah oo qurxoon waxay ku hadashaa 3 luqadood sida awgeed way sahlanaanaysaa isfahamkeena luqadda Soomaaligana waxaan rajeynayaa inay iyada i bari doonto. So we both speak we can communicate in Arabic or English and inshallah she's going to teach me Somali. Yaasiin Brandon Claim ayaa markii ay aad u faaftay inuu gabadhan guursaday waxa la shaaciyay in uu falal amni darro ka geystay dalka Mareykanka
balse su'aashaas mar aan weydiinay wuxuu kaga jawaabay I wasn't a good person either because I was a kafir. But alhamdulillah, I'm a Muslim. ma ahayn nin wanaagsan waayo diinta islaamka ma aanan haysan haddase waxaan qirayaa in allah xaqa lagu caabudo ma ahane uusan alle kala jirin nebi maxamedna nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee uu yahay rasuulkii alle intaan muslimay kadibna wax dhib ah oo aan geystay ma jirin. But that was a long time ago. That was years before I was a Muslim. And I haven't done any major mistakes to my knowledge since I've been Muslim. Faadumo Cismaan Cawad oo ka tirsan qoyska Ramla ayaa theater production uga warbixisay Yaasiin oo muddo ay Mareykanka ku wada noolaayeen sida uu dhaqankiisu ahaa. Ala iyo taxal waxaan sheegayaa oo cadeynayaa wiilkayga dhowr jeer baa waxa maqla dad dhahaya gaal ba halka maraya gaalka ilmaha Soomaalida oo gacanta haysta ama xadaa wiilkayga Soomaali muxuu ahaayeen buu la mid yahay waa wiil muslim ah 9 sano ka hor buu islaamnimada qaatay waa nin aad nadiif ah soon kama tagto salaad kama tagto ilaahay buu yaqaanaa si dhabuna diinta u qaatay alxamdulillah rabbil caalamiin wuxuuna go'aan ku gaaray maadaama uu diinta si fiican u qaatay inuu guursado gabar Soomaaliyeed oo ku soo barbaartay diinta islaamka alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahana wuu siiyay Ramlo waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guurkiisa waa soo dhaweynaynaa asagana waa soo dhaweynaynaa wadanka Soomaaliya especially Puntland waa ku soo dhaweynaya aniga iyo wixii kale ila midaba iyo wixii ehel ah iyo wixii soo dhaweey intaba waxa weeye marka xogaa khashkhashaad iyo dacaayad baan maqlayay anagu waxaan nahay dad nadiif ah dambi Mareykanka ma soo galin baasaboorradeena wadanaa anytime baan laabanaynaa dacaayada iyo buuqa hala joojiyo dadka dacaayada wadan waxba kama qaadayaan ninkan gabadha Soomaaliyeedna way guursanaysaa nin islaam oo Soomaalida kala haday arkaan midabta koorka hala joojiyo anaga Mareykanka waa nala ku soo dhaweeyay 100% 100% anaga waxba haysanin anaga maartay xanuunsan baa la daaweeyay kii rifaatan baa la soo dhaweeyay sharciyana la siiyay xuquuqda bini aadamka naloo eegay waxa weeye marka hadeed waxaan doonaynaa sida xaq xuquuqda loo eegay halkaan in loo eego doonasho ku dhisan dhaqan iyo diin ayuu Yaasiin u maray calmashada Ramla wuxuuna maray wadiiqo kasta oo saxan si uu u helo lamaantiisa isagoo ah nin muslim ah muddo dhan 9 sano aaminsanna dadka Soomaaliyeed in aysan faquuqin dadka muslimiinta ah oo ay yihiin kuwo ixtiraam badan sida ay sheegayaan oo ay aaminsan yihiin qoyska Ramla.